halkani waa London. Laanta af Soomaaliga ABC da oo aad ka dhageysanaysaan mowjadaha gaagaaban ee 13.16 meter band. Xusuus aad u weyn bay igu leedahay, aad iyo aad. Anigoo yar wiil yara galmadowle ayaan imid Bush House 20 November 1996. Waxaan ka hadalnay dowladdii kacaankeed militariga inta badan ma jeclaayeen BBC-da. Wareysiyo kulkulul baad ka qaaday inta badan oo weliba hogaamiyihii kacaanka maxamed siyaad barxaad ka qaaday. Waa hun. Anaa ka qaaday shaqa la iigu diray Muqdisho. Laakiin ma aanan filaynin saraakiilna in la toogto, Soomaaligana in la qoro, jaamacadda carabtana lagu biiro. Waqtigaas intii aan halkaa joogay bay dhaceen. Marka waraysi baa weydiistay madaxweynaha, markaana dee waa iska garanaysaayo xasaasi bay ahayd arrintan nimankan la toogtay. Aad iyo aad xasaasi bay ahayd. Marka nin madaxweynaha oo arrintaa ka hadli karayay markaas ma jirinba, xataa maxamed siyaad barqulladiisa dhibaatay ku ahayd baan u malaynayaa. Markii aan u tagay weydiiyey nimankaas la toogtayna waxbaan kaa weydiinayaa, wuu diidi kari waaye. Marka waxaa weydiiyey 3 su'aalood baan ka xusuusnahay. Su'aali waxay ahayd, madaxweyne, dadka Soomaalidu uma baranin xukun militari, goor baad xukunka wareejinaysaan oo aad ku wareejinaysaan dadka rayidka? Su'aasha kale waxay ahayd, shalayto daraato waxaa toogateen 3 sarkaal oo ka tirsanaa ciidamadiina saraakiishiinii kacaanka, maxaad nimanka u toogateen oo u disheen? Hadday khalad galeen maxaad u oran weydeen wax weyn wixii ay noo soo qabteen? Kacaankii ay nala soo halgameen ayaa ka weyn waxaasoo dhan. Marka waan saabaxayaa, maxaad u oran weyden? Waxaa jirtay in laanta af Soomaaliga BBC-da ka sokow in dadka aad xog siisaan oo akhbaar aad usoo gudbisaan, in sidoo kale dhinaca luqadana ay ahayd meel wax laga barto. Ereyo badan oo aad curiseen oo adigu ku dhaadaa samaysay baa jira. Waxaan ku guda ereyga aan bilaabay inaan tarjumo oo af Soomaali aan ka dhigo wuxuu ahaa the Commonwealth. Commonwealth waxaa weeye dalalkan maaragtay Ingiriisku madaxda ka yahay ee isu tagay Asia, Africa kale. Marka waxaan iri taas barwaaqa sooran baan u bixiyay. Waxaa kaloo jiray eray isna aad u fiicnaa oo yacni dalalka Latin America iyo Bariga Dhexe iyo Yurub, waxa bariga gelgelay waxaa weeye waxaan la yidhaaho mukhaadaraadka, duraagada. Marka duraagadii maxay noqotay af Soomaali maxay noqotay? Dad badan oo baa ku dhageysanaya aan af Ingiriisiga garanayn. Marka waxaan idhi war maxay idinla tahay haddaan idhaaho maandooriyaha